kalgacayl dhaboobay 56 sano kadib, Davy Mockis oo haatan 86 jir ah iyo Helen Andrew oo iyana 82 jir ah ayaa dib isku guursaday 56 sano kadib markii labadooda waalidey isku diideen. Amintii ugu horreysay waxa ay ku kulmeen Casterfield Artist College oo ay waxbarasho ka wada bilaabeen. Xiriir jacayl iyo kalgacayl gun iyo baar gaadhay kadib labadoodii waalid ayaa isu diiday markii uu damcay Davy inuu Helen soo doono. Waxaana kala kaxeeyey waqtigii iyo waayihii isaga oo mid waliba ku daray lamaane kale oo nolosha la wadaagay. Haddaba guyaal badan kadib, waqti ku siman 56 sano kadib, waxaa dib u kulmay Helen iyo Davy iyaga oo waqti xaadirkaasna midkoodna aanu reer lahayn oo labadii lamaane ee ay guursadeenba tii alle ay u timid. Waxaa durbadiiba soo maaxday kalgacaylkii gaamuray ee dubka iyo dubaaqa kaga kaydsanaa iyaga oo si xorriyad leh caashaq cusub u caleema saaray. Ugu dambayntii, lamaanahani waxa ay noqdeen kuwo ku guulaysta noloshoodii, sidoo kalena ka midhi dhaliya jacaylkoodii.